فدغي مات غلها وكيله د سوماليلاند ايا وزير كماليه د سوماليلاند مروزم سم عبد ادن وحي حلبانده اقل غلها وكيله د هركنتي ودروسك ميزانيه د سنه 2017 مروزم سم عبد ادن وحي شيختين ميزانيه دنيا اي ككوبنتahay ميزانيه الدوله الدخه هيئدها مدخ بنان دولتها هوسه دخلقه ديقها عالميغا اي ولي بدخلقه مشروع امامول داد جينتا وحان شيختين ميزانيه د سنه كن عصوب اي كبدنتahay ميزانيه hore in ka badan 127 iyo bad kororka miisaaniyada sanadkan cusub ee 2017 ayay ka muuqdaan qalab iyo sanad kala duwan oo lagu talagalay ciidamada kharashka doorashooyinka iyo waliba kaad bixinta kordhinta mushaharka ciidamada iyo waliba shaqaalaha oo loo kordhinay sanadkan cusub 117 waa tan marwasam sam abdi aadan wasiirka maaliyadda Soomaaliland oo si faahfaahsan uga warbixisay miisaaniyadan cusub waxay miisaaniyadani dheer tahay miisaaniyadii sanadkii hore ay ka korodhay 72% iyo bad percentage bay tii hore ka badan tahay miisaaniyadan waxa ku dheeraada sanadkan marka aragtaan hadda waxay maraysaa marka la isku geeyo waa 2,175,104,355,662 xog la saaray sanadkan aad arki doontaan inay ku qalabka iyo saanada ciidamada dalka ee kala duwan kharashka doorashooyinka oo iyadana aan markii aanu shirar la galay qoloyinkii daaqbixiyaashii waxaad moodaysaa inaynu ay ka yara lacagihii hore ka baxay ku xisaabtameen oo ay yiraahdeen lacagiiba naga yaraaday marka waxaanu ugu talagalnay in doorashooyinka hadii lacag laga waayo in hay'adaha ama daaqbixiyaasha inay dawladdu madaxa ku qaadato ka 10 milyan ba iyagana ugu jira kordhinta mushaharooyinka shaqaalaha oo dhan iyo ciidamada oo 110 la kordhiyay sanadkan kaloo ku jirta iyana ictiraaf raadinta oo iyana aanu $2 million ugu daray abaaraha ba jirta oo iyana $2 million lagu daray mashruuca dhiraynta deegaanka oo wasaaradda deegaanku iyana uu ku jirta diska iyo dayactirka wadooyinka dalka intaasii kadib mudanayaasha golaha wakiilada ayaa lagu wargeliyay inay soo akhrisaan odoroska miisaaniyadan cusub ee 2017 si markaasi cod loogu qaado maxamed cumar abdullahi maxamed daare kalsan tv giisa